munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 5aad ee kooxda UNB ayaa lagu qabtay hotel Qaran ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay waalidiin, siyaasiyiin iyo waliba marti sharaf lagu marti qaaday munaasabadan. Sanad guurada 5aad ee kooxda United New Brothers ayaa waxaa marka hore ka hadlay macalinka kooxdaasi waxaanu yiri xafladan qiimaha iyo qaaya badan waxaan soo waday 2 bilood iyo badh gudahood. Runtii inta cidna soo qaybgelin waxaan filaynaa in ay ciidan la soo qaybin insha Allah billahi karim dadaalkeena soo doonaa 2 sano ay koob qaadeen. runtii inta dadaalka waan soo waday waxaana kamid ahaa kooxda aasaaskayna 17 bisha April 2015. xafladda qiimaha iyo qaaya mudan ee caaw noo suurta gashay waxaan leenahay alxamdulillah. runtiina dadaalka in badan oo soo doona shaabillahi karim. sidoo kale hadaladii laga jeeday munaasabada sanad guurada 5aad ee kooxda UNB oo kamid ah kooxaha heerka 3aad ee magaalada Hargeysa ka dhisan waxaa kamid ahaa sida tan. waxaan ku dhiirigelinayaa maanta tallaabada ay qaadeen waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo lagaga dayan karo oo ay kaga dayan karaan dhalinta kale xaafadu. runtii muhiim bay tahay in la garab istaago dhalinyarta oo waxa laga yaabaa maanta bedelka aynu fadhinay meesha quruxda badan ee fadhino iyo dhalinyarta sportska in ay waxa weeyaan waxyaabo badan gaashaan ka tahay. laakiin arrintan iska xil saari doonaa kullay wax weeye oo musharaxaan ku daraya diiwaangelintooda dhalinyarada aan sheegnay garoomadooda iyo qorsheyntooda iyo inaan maaliba garoon laga qaadan la sii qorsheeyay xeerarka qaranka inaynu ku tuujino oo aynu ku darro oo ilaa kuwa dambe u noqoto arrin lagama maarmaan oo xafladda inay ku guuleeyo waxaad soo tacabkiina gelisay insha Allah kala hadhi maayo waalidiintiina xafladda ugu horeysa way soo raacay tan markii waalidiintiina isna ay kala taagay kaga farxina kaga nixinina sandigu ku xuriyo oo ku qaaday ama islaamaha oo tacab soo fadhiyo meel lacag ka qoobay adeeco maqla waxa way inanka xumaanaya idinku ka xumaanaya inanka daroogaystaha ee daroogada maartay idinka dilaysaa idinku idinka dhimanaya. waxaan idinku boorinayaa madaxdiinii waad wadataan oo madaxdiinina way idinku jirtaa. dhalinyartu waa ta wax hagaajisa ee hablaha ilaalisa ee dhulka ilaalisa ee odayaasha ilaalisa. waxaan idinku boorinayaa inaad dhexda xidhataan oo ka idinka xumaanayana aad xaslataan oo gacanta ku qabataan. soo agaasintay khayr Allah hasiye iyo intay ku soo casuumeen oo hooyooyinka oo abayaashiina gudoomiyaashiina oo garabka kaste ka socda dhalinyartoodii iyadoo saas tahay hadana waxaan leeyahay oo aynu ka codsanaynaa qaranka aynu hoos joogno iyo caalamkan aynu hoos joognaba dhalinyarada in hoos loo eego oo loo sameeyo wax kale ha sugaane garoomo ay ku ciyaaraan si ay loo soo bandhigaan qof walba. bulshada kasta qaybta u badan waxa weeye waa qaybta dhalinyarada 70% 70% ayaa lagu sheegaa inay dhalinyartu yihiin. 70kaasi ma jirto qorshe loogu talagalay oo lagu taageerayo ama lagu horumarinayo dhalinyarta. maanta haddii aan xoogiina iyo cududiina iyo caqligiina dadka looga faa'iideyn cid kale waxay ka faa'iideynaysaa ma jirto. dad isku duuban wax loo qabto ayaa wax doonan kara. maanta dhalinyarada garoon ay ku ciyaaraan ma haystaan. waxaa keenaya dhalinyarada inay ka wada fulustaan ay mawla qaataan. waxa weeye waa hoggaan la'aanta iyo dhalinyarada aan ogeyn meesha joogaan waa macallinow dhalinyarada maamulisa horta maxay garoonka shulaac weyn ognahay idinkana baahiyo badan bidin ka saari lahaa. waxaad iminka ku ciyaartaan garoon ay dad leeyihiin laakiin waxaan ka shaqayn doonaa garoon aynu u leenahay xaq oo aad ugu leedihiin qarankan iyo dalkan Somaliland kaasoo ah in waajibaadkii aad ku lahaydeen aynu ka helno qarankeena Somaliland. inaan u sameeyno xafiiskaas inaan goobjoog u ahaano inaan macallimiintooda iyo sida ay u socdaan iyo habdhaqankooda ka warhayno maadaama oo nahay dadkii ka waaweynaa mas'uuliyadii ku horeeyay ee xaafadda. midna waxaan leeyahay dadkii halkan balaqaadida ku fuliyay meel hoo u baahan hadal waxba kama taree hadallo soo dhaqsaday baa leeyahay wixii la balan qaaday. xafladda sanad guurada 5aad ee kooxda UNB ayaa markii ay soo dhamaatay waxaa halkaasi lagu bixiyay shahaado sharafyo kooxda UNB ugu tala gashay dad hal door ah. xilli ay xafladdu ku soo dhamaatay jawi qurux badan. Axmed Qaran wararka malcab magaalada Hargeysa.